السلام عليكم يوتيوب channel kana daawana sawaqis qisir ku soo dhawaada dadilena maanta maal cusub iyo muqaal cusub halkana ku suganahay imika gabadhaanay nagu soo dhaweeyay say leedahay soo socda waa madaxtooyadii wadanka Ethiopia welcome baa ku qoran waa ku soo dhawaa waa halkii laga galay madaxtooyada waxa ku nool waa ilaani maaliski libaaxi baa jooga waxa weeye waxyaabo badan oo dhaqan baa lagu soo bandhigaa waa meel aad iyo aad qurux badan halka gudahaanu ka soo galnay waxa nala ku yiri bal waa taa madaxtooyadii Ethiopia فلوق يا دمك خصوت وع وحوي حدا كده هنسيج لنا مدحوينها لفتي سهدا نورجنا إنك استوى مشغول سيها ودقالكم مشغول سيه مدحوينها لفتي سهدا نورجنا والله كل منا ما أنت وحوي المدحتوية دي توبية كبرن دونتان إيه وحوي النصرة عشان وحويا انت لوغينا يا ادي يا ظفر بدن سببتها وحوي وحنا لسوسي جريده جريده وحنا لي هلكا اللي باحي با جوغا ساسا لو سو سكنيا ساسا لو سو سكنيا انو يمك هلكا سن مرنا وحوي سن و سو سكنا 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 هدوتله هلكا نو كسو بخني واتن اكسيت هلكا سن كبخنا حقا نو كسو غلنا حقا نو كبخنا marka waxa weeye war fara badan baan noo yaala muqaalka hadduu kusoo gaaro like subscribe share karamin duqa asxaabta ku xidhan page qays qaysar toos ma nuusi socona soo socda soo socda halkan imika soo gaadhay waxa la yiraahdaa make your own anjera waxa weeye anjerada adiga samaysanaya marka waxa weeye bal gudaha gelinaa waa markii hore san anjera sameeyo oo iska yaray bir hore samaysan jiray birga iska blood aan bagaad dhistay laakiin soo socda anjera habash wiilge ma sameeyo laakiin waa ku barbaraya xadanta ku barbarta cunay ليش بورك كنا واحد بقرت منك يا ران عجرا إنه يسمى سمية لو الدنيا أكيد سنتك ما الله غريس أما أنا سمي سمية أما الله سمي بماي وحسوا إنه هي عجرا ذي دي سمي استو كوفي يبدأ يوح النوى يرخى من مقرن سمح هذا نرجع ألك تشوف توي سكوي كيسي بركا كوفي يبدأ الحبشة هذا فرطة طاح حس لها حبشة ذي سكوي كيسي هو كم هلا والله كوفي لا يسوس لا يوعى لكن وحس لها يندب كلا جالس بحسارن حبض يرى أرو مهل بمدى ما حبش يا أما تكريا يبقى عسوق إن أنا عن شغلة دي سوي استو هو يقرب كبر لكم بقية وين الله بقول قضينا تني واحد تلو حوي المشن وحبك كم تران إلكتريكي بقى ملاعي كف ملاعي مر كرة بينا هي وين أستوري هي مشن عن شغلة من الناس اللي كرنا بس قلت لك أنا أكون كرا ساحب كاف كسلة عن شغلة وأطلق شو عن شغلة وصل لبد قاعدين قاعدين نسوق قاعدين وحويان واد أولدست كار يورو ذا رينج أوف إمباير حيل سلاسة وقاعدين يقولون ودين شر من حيلين هو رئيس إثيوبيا وحويان ماشي أنا مخالف السوق اللي هو ميوزيم كي وعمل هذه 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 قديمية وحياة الأردن قاعدين وحويان و 1980 كي وقيامه ولا ودين شر ده هي سنو برو waxweeyaan hay'adda waa gaari la ilaaliyo laga shaqeeyay i think inay filmiyo ku sameeyeen meesha aan ku sugano hodheer waa museum sidoo kale Ethiopia ku haystana fartimood mid waa tan wax la yiraahdaa the gallery of kings nawa the holy quran ma sha Allah waa diinta islaamka tan waxa weeyaan waa the holy bible waa christianity لوسي سعنا وحنا لكل النبيش ربنا وحوي وان دالي صعد بضم بن سعنا ما كوان ويا ربنا هنا الناس بن بير عبينا شر مركي هلك المحل بس مين يا ربنا هنا ويا ربنا هنا وحيرا يعني جبنا بنا جبنا بنا منه جبنا بنا منه بنا بنا منه الله الله بنا الله سلام الله عندنا
dhanaane halkan waxa weeyaan samicada lagu xiray shimbiraha aad maqleysaan oo dhan waa beenbeen waa shimbiro youtube-ka laga soo daayay laakiin si cajiib ah baa meeshan loo dhisay gebigeeda oo dhan waa dhagax weeyaan dhagax waxaanu maanta soo soconnaba waxa weeyaan markii ugu dambeysay waxaanu helnay qaybtii dhaqanka soomaaliga lagu soo bandhigayey waxa weeyaan halkan waa dhaqankeenii waatan soomaali waxaanu inagu caan ku nahay waxa weeye lifestoga kaas waa maxay waa geel nooceeya markaa geelan maxaa laga sameeyey halkanna waxay ka wadaan baan u malaynayaa aqal soomaaligii waxa weeyaan waa kuwa waxyaabihii soomaalida caalka ku ahay halkan maxaa yaalla bahasha na muqmada lagu cuni jiray oo waxa la yidhahdaa fandhaal taasina waxa weeye waxa lagu shuban jiray sharaabka oo waxa waa dhiishi qaybtii sharaabka weeyaan meeshan sidii aqal soomaaliga o kaleaba loo sameyey qaybtana waxa weye qaybtii oromiga waxa weye dhaqankoodii iyo kaltirkoodii baa halkan yaala balaynu eegna iyagana xaggan waxa weeyaan waa diilahoogii dharkii waxa weeyaan oo nooc walba leh taariikhdoodii oo lasoo koobay oo waraaqa lagu soo qoray halkanna waxa weyaan waa dharkii dharkii oo nooc walba leh waxa weeyaan tusbaxyadii sheeladihii I think inay qaybtii dumarka tahay waxa weeyaan maasha allah itoobiyaanku waxa isugu jira dad badan oo kaljaro kala duwan leh geedkaas waa maxay geedkan waa loogada oramada mkaanta waa loogada oramada badanba calankooda iyo meelaha wax ku dhiganayaan iyo meelaha intoodaba waxaa ka dhigtaa sumar markaa geedka iyaga caan ku ah marka geedkan waa ku la sameeyey laakiin geedka saas oo kale geed u baxa ayay oramadu caan ku yihiin maantoo dhan meesha waanu ku wareegaynay qaybtanna waa qaybtii suug ahayd waxa weyaan xayawaan fara badan baa jooga halkaa dabadeeda waxa jooga waa libaaxii oo waxa weye gooshii baan umalaynaya inuu yahay waayo bulbushii ma laha meel libaax joogo meel ka qiimo badan oo muuqaalka lagu soo xidhaan ma garanayo waxa weyaan halka mayn muuqaal ku soo xidhi doonaa muuqaalkan xigeentan ku kulmi doonna waxaan leenahay like subscribe share kana mid noqo asxaabta bartan ku xidhan aad iyo aad baad uga salaamantiin dhammaantiin